waxay ahayd inaanu mayurka iyo guddidaa fulinto aana iska fadhiisane ay fadhiistaan golahu sayladii maxaa lagu kala garanayaa kii sayladda la keenay waxaa jira dad iyagoo sayladda kusoo wada arigoodii laqaada dad mushahar u doonto looguma talogelin waxa weeyaan gunno fadhi baa loo sameeyaa halkay maanta mushahara ka samaysteen xeerku ma ogola in mushaahar la samaysto danaha waxaa laga arkay dad inay golahaan deegaanku sida baarlamanka ay xeer u sameeyaan xeer hilibka lagu maamulo xeer qudradda lagu maamulo xeer alaabta dhacday lagu maamulo xeer ariga iyo ganaxyadooda lagu maamulo asalaamu calaykum waraxmatullahi wbarakatu daawadaya halkani waa m t v kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan khilaafyada inta badan soo noqnoqda ee ka dhex jira golayaasha deegaanka hadday noqoto xildhibaanada gudahooda iyo maayarka arintaas oo maalmihii u dembeysay ka taagneyd magaalada hargeysa iyo gobolada somaliland qaarkood hadday noqoto gobolka awdal iyo weliba gobolka togdher gaar ahaan magaalada burco haddaba maxaa sal u ah khilaafyada inta badan soo noqota waxaa falanqeyntan marti uga ah garyaqaan yuusuf biixi oo isagu alaba arrimaha dhinaca sharciga ka faallooda wsgar su dultaagi doonaa xildhibaanada golayaasha deegaanka sharcigu muxuu ka qabaa in la xiro iyo in tacadiyo ay bilso kale ay u geystaan haddii magalaes waxyaabaha ka taagan ama dhacdooyin ka taagan magaalooyinka qaarkood ay tallaabooyinkaasi ay la kulmaan yuusuf balka warran haddii aad sharxad koobanaad ka bixisid maxaa sal u ah khilaafyad inta badan soo noqnoqda ee golayaasha deegaanka udhexeeya bismi illahi rmaan raxiim sleebanad kumaadsantaa inaynu falanqayno wixii dadka medmadog kaga jiro inanu iftiimino haddii aa isku dayo su-aashaada golayaasha deegaanka sida xeerkeena xeer number amamakii gudambeya la sameyey badan alaaba ma raacno nidaamka ay u dejisan yahay xeerku habdhaankeena iyo xeerka marwalba kala duwan markaa hadii aynu xeerka raacno habdhaanka lagu saleeyo xeerka wax walba wyn oo toosayan tusaale ahaano kae ma xeerku wuxuu utalogalay golayaasha deegaanka waxay u abuuranyiin dadka deegaankaa degan ee ahlulcaqdi walcaqligii in ay marka horeba isku soo sharaxaan qof aan u baahnayn inu mushahar meeshaa u doonto dad mushahar u doonto loguma talogelin waxa weeyaan gunno fadhi baa loo sameeyaa halkay maanta mushahara ka samaysteen xeerku ma ogola in mushahar la samaysto waa illegal markaa gunnahii gunno fadhi ba hayd in ay samaystaan gunnooyinkaa fadhina in lagu soo saaro sida uu sheegay qodobka sideed kontonaad sagaalio kontonaad lixdanaad habraacyo xeerabay ayay sameynayaan w waxaano dhan loo samey numbarkana mayir iyo maayarkuxigenki loo sameyn waayo iyoiyo gudida flinto qura sidii loo magacaabi jiray danaha waxaa laga arkay dad inay golahan degaanku sida baarlamanka ay xeer u sameeyaan xeer hilibka lagu maamulo xeer qhuduradda lagu maamulo xeer alaabta dhacday lagu maamulo xeer arigaa iyo ganaxyadooda lagu maamulo markaa nidaamkii ay ahayd in loo shaqeeyo miisaniyada qura ay ka qaateen golaha deegaanku wuxum bay isku yimaadaan kalfadhiga miisaniyad la ansixinayo wixii kale ee ahayd in ay n n hogaanka ama n maayarka iyo xogeyihiisiyo maayar ku-xiegeenka ay xayndaab ama xakamo u noqdaan meesha wu ka baxay tusaale ahaan oo kale imaka maayurka isagaa cashuurta intuu doono iska kordhiya golihii deegaanku ma soo hordhigo oo ma n falanqeeyaan waxaana ahayd bulshada inay ka qabtaano ay golahaasi ka doodaan maxaa dadka la saari karaa ymaxaa is leedahay maxaa khilaafkan imika taagan ee meelaha qaarkood ka socda soo celceliya ee sabab u ah golayaasha degaanka o dhan guud ahaan somalilan horta dhaqankoodu maaha mid xeer ka tujirmaya marka iminka laga imaado imika hargeysana waad arkeysay ganaxiyo la soo saarayay berberena waad arkeysay xoolaha waxay ahayd in aanu mayurka iyo guddidaa fulinto aana iska fadhiisane ay fadhiistaan golahu to ay rogrogaan caqligaa fra badan waa ka soo baxaya mas-uuliyado farabadan bay waajibadkooda ku gudanay imadhada gu dabaso kale khilaaka tagawaaadmaamulki a ahayd golaha deganka inay miiskooda ku lafaguraan arimaha yaala ayay dadkii shacabka ahaa soo doortay dadkasacabkama soo door in suuqa la joogaan akaa kala mudahadn kii mudahradaa kii cabanaya msuuqa la tagaan wad in miiskooda ay ku aliyaan markaa miiskii waajibaadkii saarnaa miiskaa ay ku xalin laayeene golaha degaanka ee lagu falanqayn laha wax ee looodhanilahaa sidaa looma baahna golaha sariibadaa lama rari karo arigaa iminka iminka o kale tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano dhacdadan ugu dambaysay de wuxunbay iyagiiyo shacabkii iyagiyi islaamtii tamandhada ayaa mar wada ogaanaya manay ahayn dee

masida qofka a dhama siday uabanayaan waxaaso dan n lagla xisaabta moyaane lakin wiii ay marka k ontarol karaa rabshada yag hortaagan ay khasaaraa ku yaray karayan aya yag masuliya kasaarantay markaasabab bolii cidd amarka bxisay in lagala hadlo moyaane taasina waxay ahayd masuliyinta dadiiba k dhe milmeen in y marka horeba masuuliyadhoo kusoo gutaan xafiisyadoodaidbae iixildhibaanadan la xiday dee falka lagu xiday baa meesha aynu arkayna markaa mudaharaad ay rabshadowatay oo dee dadkan meesha joogay in kasta oo nidaamka loo maray waxay dadkan meel loo baneeya soo maha yay haayeen kuwii u banayn lahaa ee waxaan ajendayaasha soo rogrogi laha ee soo bislayn laha xildhibaanada la socday dadkiiba haayeen kuwii iyaga loo doortay inay waxan soo bisleeyaan iyo dalkiibaa wada socdaya marka halkaasi roolkoodii waxa soo gudan waayay marka horeba oo shicib iyagaa shicib iska sii dhigayba oo bulshadii isisku dhiibay ciidankii markaa waxay ahayd de iyagiiyo inay kala socnaadaan iyo bulshadii maxaad is leedahay garyaqaan inta badan marka waxyaabaha go-aan qaadashada ah in miiska golayaasha deegaanka lagu dhammeen waayo inta badan aan u aragno in meelaha dhacdooyina ka jiraan in xildhibaanadii oo kale araagti duwan ay yimaadaaniminka aribaa hargeysa laga ururiya sidaynu aragnay arigaa hargeysada laga ururiyo xeer allaaleiyo xeer golaha degankuu ka ururiyaa ma jiro waa inay waa wareegto maayurka soo saar unbaa lagu ururiya waana wax sharci darraha waxay ahayd sida xeerkuwa s u sheegayo qodobka sagaaliyo kontonaad lixdanaad kob iyo lixdanaad habraaciyo xeerarbay okay. samaysanayaan golayaasha degaanku xeerarkaasi muxuu markaa sheegayaa qofka sharcidarada l sharci darada arigiisu kasoo qaaday m ilaa labada boqol baa arigaasi laguma ar karo ilaa caasimadda lomber onka wadada lomber onka lomber tuga lomber triga waa inuu soohdima lahaadaa waayo halkan waxay naga xigtaa sayladii maxaa lagu kala garanayaa kii sayladda la keenay waxaa jira you... dad iyagoo saylada kusoo wada arigoodi la qaatay inta badan waxaa lagu eedeeyaa maayirada oo kale in iyagu ay taladii meel keliya ka ururiyeen oo aanay inta badan xildhibaanada magaranaysaay aanay la tashan ama aanay magaraneysay ka ka talagelin waxyaabaha goamada gaariyan maayirada iyo ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta oo kale mayagaa awood uleyin hawlaha socodsiinta magaraneysaay ay maamulaan oo gacanta ku hayaan dabarka qure wax kasta aba dabar buu leeyey madaxweynuhu dabar buu leeyey golayaashu dabar bay wada leeyiin golahan deegaanka exectiguddidooda fulintu dabarka keliya u yaala waaan waa golaha degaanka xildhibanmaaha lain waa mudangoe eemudanyab aoonsay mudanayas golaha deganakaba markaa hadii maayarkii ay iyaguusii daayaan xakamihi duu goosan w doonsaman myam iyoogeyihi gudidaa fulintu wax aanay halkaa lagu soo bislayn ma fulin karaan wax kastay fulinayaan waa in golaha ay kasoo ansixisaan hadday cashuura noqoto cashuuraha la kordhinayo hadday noqoto ganaaxyadan la qaadayo ganax waa inaanu gudida fulinto ana isasoo saarina waa inuu golayaashu soo shiilaan oo laysla dhiskaskareeya oo culayskooda lasoo ega oo bulshada wixii ku noqonayey golahaan deegaanku waa inay soo bisleeyamaledhayamsoo noqnod horta haddii xeerka la raaco xalbaa la helaya wax ast hadii xeerkaa laga baydhana xeldaraa soo baxaysa xeerkenu wuxuu siiyey masuuliyado mid walba wajibaad iyo mas-uuliyadu siinaya u gudanayo xuquuuu leeyay gudidan fulintu myormy golayaasha degank degmooyinko dhan markan ka hadlayno muranadan way taaganyiin lakin hadii mid walba roolkiisa u isticmaalayo shaqo iicanna waysoo baxaysaa wajibad iicanna way kala gudanayan laakin boqol kiiba sagaashan <laughs> toban baynu ka isticmaalnaa marka lays <laughs> eedaynayo ama unbaa la isticmaalnaa bal imika miyaad aragtay weli golaha deganku xeer uu soo saaray oo uu araman bulsho ku maamulayo ma jiro waxay ahayd waxaasoo dhan inay xeera maalin walba soo saaraanoo kal fadhiya ay fadhiistaan markaa kuwaasaa meesha ka dhex maqan aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal kaas waxau ahaa yuusuf bixi oo ah garyaqaan inta badan ba arrimaha dhinaca shuruucda kafaalooda oo bartan noogu warramayay isla markana aan kusi gaara ugu eegeynay khilaafay inta badan soo noqnooda ee golayaasha deegaanka ka dhex alosan oo u dambeeyey kii maalintii shalay saddexda xildhibaan lagu xidhay intaan fallanqeyn talami kudona wxa ag tegaya asalam calaykum waraxmatullaahi wabarakatu